ninka isaaqe habad rasaas noo keenay fartitek ninka waa idin keenay beenaale xajiso ka dadkii xajiso laga yirtiyay ma faaris sheegtay la habad aan baahanta guriga horta inaan isaaq guuleysanin adigaan ku weydiiyay ma faal baan qabtay inaan horta inta ma ii sheegtaa nimanka gudidu wuxuu bay ka jawaabtay oo wixii afkooda ka soo baxay wuxuu naagsanow waa warkayay wadi qof wanaag buu inta sheego lagu taageero oo ila xaal halayga siiyay mid ila xaal baan ka bixinayaa waa iko waligaa yadii ka weeytahay dagaalka ka dhacay danoodii hawd ninkii doontay ha iska daafacu buu isaaqnay laakiin habar jecel ninka la xasan siyaarag baa ugu hadal wanaagsanaa waa salaamaya ninka waxa isleey kuwan TV-da ka qeylinayna isaga ugu aqli badan waa arsiga ku doofayla kaasa idinku aqli badan ee nin weyn baan ahay oo dadku daadeeda waa arkayaan een 20 sano muddo ku dhawna waxaan ahaa aqli waligaa TV maanta ka horreysa ma soo hortaagin maanta iko waa marka hore waxaan idin dad islaamaha oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhiigooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba oo kala xarimay nimankaanu talkaan ahay mid baan odhanayaa oo nimanka guddida garxajis bay ka cawdeeno nimayo shir baa lahaydoono ee habar jeclaatiino shirkiinna in laydinku nabadgeliyo sharciga khayr wax doontaan ka soo saaro way ahayd ilaahay baa dadka xukuma saraa'irtooda inagu halkan wax ku jiraan waxaad maagantay halkan kugu jiraan uma xukumi karo laakiin waxa afka ay ka soo baxay marka imika sii deesaan dad badan baa wax ka soo odhan doona oo dadku uurkayga aniga ma oga afkayga wixii ka soo baxay nimanka gudidu wuxuu bay ka jawaabtay oo wixii afkooda ka soo baxay wax wanaagsan waa warkayay aniga qudhay dadka wax wanaagsan warkayay baan kamid ahaa nabadgelyay daa ku dhawaaqay nabaduna waa wax wanaagsan aniga kuu sheegay dadku inay nabad qaataan oo ay anfacaysa laakiin gudidu iyana buray joogtay marka hadal dhaawadaan la yidhaahdo dee hadal dhaawaday ayay shirkii waxa ka soo baxay ku darsadeen waxaanan jeclaan in iskaga aamusaan saraaxatan toban jeclaan inay ka aamusaan anigu shaqsiyadeyda dadka jecel inay ka aamusaan baan ahaa oo aanay ka hadlin waa dee beel baashari isii moogtay beeshaasina waa beel kale oo dee aan dee daris wadaagnahay marka in laga aamuso dadka jecel baan ahaa haddiiba sac ay dhacday kuwa garxajisa hadlayna may xukumine wixii aa soo saartay inbi dhahaa waa wax wanaagsanoo waanu taageernay weli qof wanaag buu inta sheego lagu taageero oo ilaa xaal halayga siiyay mid ilaa xaal baan ka bixinayaana waa iko weligay yadii ka wey tahay annagu dhulbahantay deris waa la nahay deegaan inta katii intaan daaroodna deris waan la nahay toddobaatan sannadood baan la dagaalamaynay daarood toddobaatankii sannadood ninka isaaqe habad rasaasa noo keenay fartitek ninkeenu waa idin keenoo beenaale dagaalka ka dhacay danoodii hawd ninkii doontay ha iska daafacu buu isaaqnay laakiin aqliyad aan tan ahayn dadkan in lagu dayo dadkan iyo sidaan u sujin loo dhiigu daadanina dadku waa muslimiin ha isdaayo deris wanaagka ku noolaado qaata nabadda wax idiin taraysa ka hargeysa ka soo hadlaya walaahi inaan waxba idiin tara wallahi waxaan doonayaa inaan kaabar jeclayn noolaado inaanu iga dhiman baan doonayaa inuu ummadda wax taraabaan doonayaa garxajiso ka dadkii garxajiso laga yirtiyay ma garxajiso ma faalis aa sheegtay ilaa xabad aan dhulbahanta guriga horta inaan isaaq guuleysanin adigaan ku weydiiyay ma faal baan qabtay inaan horta inta maad ii sheegtay adugu ilaa aanu nimankan dhuldaarood annagu xabad ku ridno inaan isaaq libin helayn ma faal baa qabtay dhamay noo sheegan haddii faal qabtay maxaa si ah habar jecel ninka la xasan siyaarag baa ugu hadal wanaagsanaa waa salaamaya ninka waxa isleey kuwan TV-da ka qeylinayna isaga ugu aqli badan waa arsiga ku doofayla kaasa idinku aqli badane waayo colaad qaawan buu qaato talkii uu tulaayay noo soo gurmada buuri intaana ma leh ninka hargeysa colka idin isaaqa hargeysa jooga ee idinla gala dagaalkii kulba briiska idin keenayana bal waa eegayna dee ciidanka calayd iyo bal gobolle iyo laga keena halka inaga soo maraane ha idin keenay nimadooda iyo kulba aan taba briisa idin keenini masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121